maxkamadda ciidamada qalabka sideed dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta u fariistay dhageysiga iyo go'aanka gaarista dacwad loo haystay afar askari oo ka tirsan daliska guutada 11aad qaybta 49aad ee ciidamada dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maxkamadda ayaa saddex ka mid ah eedaysanayaashaas ku riday xukun dil ah, halka kan afraadna ay maxkamaddu ku xukuntay saddex sano oo xarig ah. Eedaysanayaashan oo kale ahaa maxamed cabdi muuse, maxamuud cali maxamed, kaahiye aadan guure, saddexdaas eedaysane ayay maxkamaddu dil toogashaa ku xukuntay, halka kan afraad ismaaciil hilowle ay maxkamaddu ku xukuntay saddex sano oo xarig ah. Haddaba guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Jubbaland, gaashaan la dhexe Bashiir Maxamuud Xareed, ayaa faahfaahiyey hadalkiisina sidan ayuu u dhacay. Ujeedo xukun maxkamadeed maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland waxay ku dhawaaqaysaa xukunka afarta eedaysane ee arrinta ay u soo gudbisay. Kow, maxamed cabdi muuse 41 jir, kana khayro maxamuud cali ku dhashay dhoobley ka tirsanaa xoogga dalka Soomaaliyeed, inuu si ula kac ah oo dil xabadeed ugu geystay marxuum Yuunis Barre Duuley oo ka tirsanaa xoogga dalka Soomaaliyeed, dilkaas oo dhacay taariikhda markay ahayd 24 bisha sanaad 2020 saacadda markay ahayd 11:00 ee galabnimo. Qada ciidanka dhufayska uu ka deganaa marxuumka wuxuu ku riday saddex xabadood oo 2 jeer ah, waxaana ku dhacday hal xabo. Labo, maxamuud cali maxamed 32 jir ah, ina shukriyo cabdi xuseen ku dhashay afmadow ka tirsanaa xoogga dalka Soomaaliya, inuu si ula kac ah ugu geystay dil xabadeed marxuum Faysal Faarax Xoogsade oo ahaa shacab, taariikhda markay ahayd 29 bisha 8 2020 saacadda markay ahayd 1:00 iyo barka habeenimo ee Dublin suuqa maqaaxi ku taalla suuqa Dublin, wuxuuna isla goobtaas ku dhaawacay Cabdixakiin Yuusuf Xaaji oo ahaa shacab ku sugnaa maqaaxida, kagana dhacday xabadda Sinta. Saddex, Dable Cismaan Hilowle Ibraahim 31 jir, ina Shanqaro Cali Shiilow ku dhashay Dhoobley ka tirsanaa xoogga dalka Soomaaliyeed, inuu dil xabadeed u geystay marxuum Dable Cabdullaahi Cabdi Maxamed oo ka tirsanaa xoogga dalka Soomaaliyeed, falkaas oo dhacay taariikhda markay 8 bisha 8 2020 saacadda markay ahayd 4:00 iyo barka maalinimo, goobtuna ahayd suuqa xoolaha Dhoobley. Asbaabta xukunka: kow, Dable Maxamed Cabdi Muuse wuxuu maxkamadda horteeda ka qirtay inuu u qasday dilka marxuumka muranna u horreeyey, waxaa maxkamadda u caddaatay inuu ku riday marxuumka oo jiifa saddex xabadood oo ay ku dhacday hal xabo. Labo, Maxamuud Cabdi Maxamed wuxuu maxkamadda horteeda ka qirtay dilka marxuumka iyo dhaawaca Cabdixakiin Yuusuf Xaaji, waxaana maxkamadda u caddaatay inuu u qasday dilka marxuumka uuna dhaawac jiray, uuna ku riday hal xabo oo koowaad iyo saddex xabo oo uu ku dhaawac jiray, uu garaacay wiil yar oo u dhalay, sidaasna uu ku dilay, wuxuuna isku dayay inuu baxsado, wuxuuna dagaal kala horyimid saraakiishii soo qabanaysay kuna dhaawacay. Maxkamaddu markay aragtay aayadda 178-aad suuratul Baqara iyo qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna maxkamaddu dil toogashada ku xukuntay: kow, Maxamed Cabdi Muuse taasoo ah qisaastii marxuum Yuunis Barre Duuley; labo, Maxamuud Cabdi Maxamed oo loo qisaasayo marxuum Faysal Faarax Xoogsade iyo in la xaqsimo dhaawacii uu u geystay Cabdixakiin Yuusuf Xaaji oo ahaa shacab; eedaysanaha saddexaad, Dable Cismaan Hilowle Ibraahim wuxuu ku dooday in xabaddu ay ka fakatay qorigana uu ku watay tunka, maxkamaddu markay u caddaatay in goobta uu dilku ka dhacay ahayd suuqa xoolaha, markay heshay saddex markhaati oo ku dhaartay kitaabka Qur-aanka Kariimka ah, markay aragtay qodobka 441 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed qaxay guriga, maxkamaddu waxay ku xukuntay magta marxuumka
عبد الله عبدي محمد إن نقول له يا عثمان هلول إبراهيم هي حبس سدح صنع هذا صنع أفراد كهي آدم جورة وكتب صنع حوق دفع صومالية أو أحب أحصر وهي محكمة دكوح وكنتي إن لو قصاص مرحوم محمد محمود حصل وكتب صنع دراويش